gaalka iyo maamulkooda oo ka tashanaya sidii gaalka ay cusub loo heli lahaa ee simada sharaf leh iyo dhalinta kale wax garatay halkan jooga ee aqoonyahan iyo ganacsata leh iyo haweenka way salaamaya ee qaybtan waxaan ugu talagalnay in warkii gudoomiyuhu uu yiri wixii dhaadhaadin iyo tala ahna lagu laga dabageeyo wixii su'aal ahna laga dabakeero marka waxaan rabaa in insha Allah dhowr qof baa ku hormarin doona shashan qof su'aalaha gudoomiyaha qoranayo qofkii hal su'aal baan siinay waqtigan ku kooban meeshaas waxaan rabnaa isime iyo maanta waad u dhantiyeen gudiga iyaga 17ka ayuu gudoomiyuhu shaaciye gudi kala hadana la ka daba magacaabaya meeshan kaga jira gudoomiyaha marka hadaan su'aalaha soo noqdo waxa weeye gudoomiye ma samaysaa gudoomiye madaba tahay masuulki degmada ugu sareeyay ma leedahay xilliyaad kormeertid wadada magaalooyinka magaalada wadooyinkeeda haday tahay kuwa jidcadayaasha haday tahay laamiyada waad aragtid damage-ka gaaray iyo sida loo mataqaana dayaca ku socda waad ku kontroolshay ma leedahay midda labaad bilicda magaalada dowladda hoose ugu muhiimsan waxaan arkay dowladda hoose meesha ay ka bixiso dhalashooyinka qofka arkay waa arkay dema jeclaysanayo qofka hadduu galo mar labaad inuu ku soo laabto marka waxaan jeclaan lahaa laftigeeda horta nadaafada inay ka bilaabato xafiiska dowladda hoose laftigiisa oo mayorka hadduusan tagin uu tago middeeda kale oo aan jeclahay waxa weeye wadooyinka waa u barya tagnaa waa laynoo dhisaa wadooyin badan oo JBLG ah jira midaa kaliya igu dar wadooyin badan oo JBLG lagu dhisaa jira marka hadda wadada maamacaasha gel gurigeeda marta waqti fiican bay dhisan tahay waana wado adag waxay ka soo leexataa hotel classic waxay ku dhammaataa Sinai xerada Sinai wadadaas waxay ka jaban tahay meelo kooban sida senatorkii hore senatorka hadda Mayr senator Gagab ilaa guriga caasha geele ilaa iyo meesha la yiraahdo magaceeda hotel classic meel yar oo marxuumka dhintay Allah u naxariisto qarxii loo dhigay ninkii loo oran jiray Cali Ciis ama Cabdiqaad Farax Bootaan intaas waxa weeye maxaa diidaya in dawladda hoose ay la timaado yacni meel yar oo fad yar ka baxay oo xogo yar oo shamitay xogo yar oo daamir u baahan iyo xogo yar oo jay ah inay wadada dhan u baaba'do oo biyo fariistaan ay goodo labadaas intaas su'aalada aan weydiin lahaa aad iyo aad baan mahadsan tahay madan ugu doomiye aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay barnaamijkan ay dawladda hoose ku soo bandhigtay oo runtii ah barnaamij mar hore la rabay in la soo horumariyo laakiin hadda waqtigeedu soo gaaray su'aalaha hadaan ku socdo hadal badan ma galayo madan ugu doomiye waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimaha economiga si aad noo sheegtay dhowr adigu madaxyo badan baa haysataan oo kaga soo gala dakhliga dowladda hoose marka istaraatiijidkaaga hadda ku degan ma kugu jiraa madaxyada hadda aad haysatid madaxyo ka badan oo dhaqaale ah inaad ku soo dirtid si beri ka maalin aad wax ugu qabatid wadooyinka iyo dowladda hoose iyo xaafadaha iyo degmooyinkuba waxay iyagu u baahan yihiin oo dakhligii 112ka ahaa aad sheegaysay uu kor kugu qaado qoshahaas ma ku degan yahay midda labaad aan ku weydiinayo waxa weye mudan ugu doomiye waxaad tirahay layla shaqeeyo isimadii geel bay kugu dhaheen waa bixinaynaa annagii dhalinyaro haddaan ahayna xooggii iyo caqligii iyo aqoontii baan ku siinaynaa mise kuugu jidaa xurun dhaqan oo isugu yimaadaan isimada Puntland oo dhan kasta ah inaad u samaysid xuruntaasoo noqoto xurun la isugu yimaado talada ugu dambeysana laga qaato isimadii oo dhanna ay ku dhammaystiran yihiin qorshaha ku dar haddii iskugu jirin xuruntaas inaad dhistid dhammaan isimada oo dhanna ay iskugu yimaadaan meelaha qaar waa leeyihiin su'aalahaygu waxaa ka mid ah nadaafadda oo kale annagu markaan kusolka ahayn waqtigii inaan ogaalo ama cabdiraxmaan waxaanu samaynay inaanu qaandaraas ku siinay hay-adda la yiraahdo caafi nadaafadda magaalada hay-addaasu dhiil gambabaan baan galay rag waa joogaan la galay injineeriina waxay ahayd hay-ad wadaniye ahayd waxay ahayd nadaafadda hal sano ka bacdi inay degmo tuulooyinka u gudubto oo aan qashin iyo nadaafad kale midna galin waxay ahayd oo lahayd xaq u lahayd contribution inaad dawladda hoose bixiso oo waxay nadaafadda ku bixin jirtay ay siiso dawladda wax laga helaa hay-adaha wax laga helaa iyaguna muwaadiniin weeye lacag qaadan khidmada horta waxaana hoos imaanaysaa oo kontrolaya dawladda hoose waaxda arrimaha bulshada horta taas caafi xagee lagu kala go'ay xagee joogtaa iyaday ahayd ma la xisaabtataan caafi qashin waa la yiraahdaa habraha iyaga la bayactama maxaa horta kaas caafi aad ka haysaan
oo kala gashan heshiiskii waagaa nacdigana isbitaal waxa ayna sidaa aan runta isu sheegney hadii maayir la bedelo gudoomiye hadii la bedelo ninkaas hadii la bedelo waxa laala wax dokumenti ah oo ka taga ma jiro waxa laala wax ay salaam cabaawr wa qaata ma qandood waxay ka jirto taa horta koow mid labaad ku dareeyaa waxa weeye magaaladan waxa jirta dawladda hoose waxa loo baahan yahay oo sida adduunka standardka caalamiga waa inay biyaha iyo korontada contribution ku leedahay haddaysan dawladda hoose biyaha iyo kulahayn ma aha magaalada waa la soconaa biyo maalin kasta waa go'ayaan maalin kasta hadda waxa wax doona la sameynayaa waana noloshii dadweynaha korontada waa sidoo kale ma kugu jirtaa qorshaha contribution inaad ku yeelataan hadda kuma lihidine yaa inaad ku yeelataan oo laga faa'iidaysto oo koronto iyo biyaha oo xadidaan oo samaysaan ta saddexaad dawladda hoose ama dawladu dakhli waxay ka heshaa maaha dadka soo ururiya wax maaha dadka maaha dadku waa dhiban yahay waxbarashada oo ka miisaaniyad badan oo la rabay dawladdu inay ku aado bay bixiyaan dhulka weeye iyo qofka shaqada loo abuuro haddaad waxay yahay dad dhalinyarada shaqaha la siiyo cashuur baa ku dhacsa waa sax iyo dhulka ilaa iyo maxasha layaha bacaadooyin ka sheebaad inuu xariisan yahay maxaa u canshuur weydeen maxaa u qaban weydeen mid ku jira qorshaha iyadana waa ka baxay marka biyaha magaaladuna waxa weye waa balaankaa sheegtay waagii waa la qoray 35 kun baa ku baxday hay-adaha sameeyey laakiin cid fulisa ma jiraan allah kuu guuleeya fulisa magacaygu waa maxamuud shuka jaaba la yahay bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu waxa weeye waa buraan faantulle gudoomiyaha cusub ee xaafadda israac kaana mida bahda waxbarashada gobolka mudug mudana gudoomiye ugu horeyn waa kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaaga quruxda badan ee maanta halkan noogu soo bandhigtay iyo qorshahaaga hufan oo runtii aad la timid waxaan rajaynaynaa inaan kugu garab istaagno haddaan nahay bahda waxbarashada iyo dhammaan maamulada xaafadaha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood su-aasha koowaad mudana gudoomiye maxaa hortaagan oo fadhiidka ka dhigay xaafadaha magaalada gaalkacyo waxaan ognahay xaafadaha caasimadu inay aada u horumarsan yihiin oo wadooyin iyo nadaafad ahaan iyo bilicba ay aada u horumarsan yihiin sida awgeed maxaa fadhiid ka dhigay xaafadaha magaalada gaalkacyo mase ku jirtaa qorshahaaga hanaan lagu horumarinayo xaafadaha oo aan ognahay inay dunsan yihiin markaan sidaas leedahay waxaan kormeer ku sameeyey dhammaan santarada iyo xarumaha xaafadda israac ay leedahay markaan xilka la wareegnay wallaahi inaana ugu tegin hal warqo iyo hal kursi ay leeyihiin balaaba albaabadiibaaba lagala baxayo kulligood waa meel faaruqa su-aashii labaad haddaan gudbo mudana gudoomiye qorshahaaga kuma jirto toddobada qodob oo maanta halkan aan ugala wadaagtay wax la dagaalanka musuqmaasuqa ah gobolkaana mudana waxaa la degay musuqmaasuq dhan kasta ka imaanaya sidaa awgeed maxaa kaaga degan musuqmaasuqa baaxsan ee gobolkan laga sameeyo waa mahadsantihiin oo aan guddiga u samaynay dhagax dhiggeedina aan joogay wuxuu ahaa iskutashi guddi xaafadeed buu ahaa marka allah idinla garab galo meel baad wax marsiinaysaan waxna waa soo qabateen waxna waad maaragtay waa idiin dhiman yihiin guddigan xaggee kaga jirnaa guddigan waa guddi heer degmo ah degmada gaalkacyo dhan ah idinkuna waxaad ahaydeen guddi xaafaddaas degan oo isu xil saaray waddadaas waxaan idiin rajaynayaa inaad maaragtay aad ku guulaysataan haddii aad la idmo barre waxa uu yidhi waxa loo baahan yahay inaad samaysaan meel adeega degdega lagu bixiyo dawladda hoose waxay shaqaysaa gelinka horoo keliya barre waxaan shaqaynaa labada gelinba waa shaqaynaa haddii ay hawl jiri jirtay arrintaas waa bedelantay anigu subaxii lixdaiyo xoogaa baan soo galaa hal saac qadaa baan leeyahay waa ku soo noqdaa galabtii lixdan ka rawaxa ama shantiiyo xoogaa xafiiskaygi saan u fadhiyo waaxyo ila shaqeeya gaar ahaan dadka waxyaha ka shaqeeya mas-uuliyiinta waxyaqaana waxaan waa tiimkan ku faani karo tiim adag weya runtii dhammaantood inta badan hadda waxay bilaabeen inay shaqooyin kusoo noqdaan gelinka dambe waxay garowsadeen inuu yahay xilliga shaqada ugu fiican marka mar kasta aniga iyo tiimkayguba ilaahay ha sharfo waxaanu joogi doonaa xafiiska labada gelinba mana horumari karo runtii dal aan sidaas yeelin oo inta 3 saac ama 2 saac soo galaan shaqaaluhu 12 ay ka baxaan xaggee horumarka laga sugayaa jiraa horumar laga sugayaa ma jiro dalkaas waqtigaa wax horumariya uu qofku xafiiska joogo taasaasaan leeyahay qofka saddexaad waxa weeye qadar karuur karar ha arrinta dhaqaalaha haa waxaan ku soo kordhinaynaa madaxyo cusub saaka waataan sheegnay madaxyo cusub baa jira oo guryuhu ay ka mid yihiin oo fadhiyey gaadiidku uu ka mid yahay oo fadhiyey
ganacsiga qaar kiis gaar ahaan shirkadaha oo aan lacag laga qaadi jirin ay ku jirto marka waxaan soo kordhinaynaa madaxii cusub hadii Allah awood la ogolaado qofka kale waxa weeye qofka afraad waxa weeye maxamuud jibriil oo hadda ka hor ka soo madahaan jiray golaha deegaanka gaalkacyo caafi waa shirkadda nadaafadda waxa weeye triple b shirkadaha lagula jiro ee qandaraaska ay ku jirta degmada gaalkacyo nadaafadda ka shaqeysa heshiis hore oo weli ay sanado badan u harsoon yihiin ayaan ugu imid oo u saxiixan runtiina waxaa la ii sheegay hay-ad dhammaystiran ma jirto wax badan bay nadaafadda ka qabtaan siday ahaan jirtay inay wax badan ka fiican tahay dhowaan ayaan u ballansannahay inaanu heshiiskaas wax ka bedelo ama aan is aragno sababtu waxa weeye haddeer la joogo maalin dhow waxay ballan qaadeen inay gaari gadayaan horle oo ka shaqayn doona dowladda hoose ka shaqayn doona marka waan wadnaa hawshooda haddii allah awoodda la ogolaado halkaasu maraysa su-aasha labaad waxay ahayd korontada iyo biyaha contribution inaad gaarsiisaan ma ku tala jirtaan maya hadda hadda annaga contribution u baahan insha allah waqtigii ay noqoto waa qorsho kale iyo xilli kale laakiin haddeer meeshaan marayna waan sheegnay waana soo bandhignay way adag tahay haddeer inaan niraahno korontada iyo biyaha inaanu dowladeenoo niraahno dee maaqaan dadka waa inaad ka dhaamtaan korontada intaas xadkaad u samaysaan isaas dowladeyntaas waa la samayn karaa laakiin inaanu annagu niraahno intaas oo guri ama intaasoo bishaas waxaanu bixinaynaa korontada ama intaas haafkaasaanu bixinaynaa su-aasha hadday saan u qaatay ay tahay weye weli ma awoodno inaanu dhaqaalahaas bixinno niraahno dadka bilhabla iida darteed ama faystadaas darteed dowladda hoose waxay bixinaysaa $5 oo ka mid a korontadii dadku ay haysteen waan aaminsanahay waa gaaraynaa haddii alla idmo laakiin brioritiga hadda nooguma jirto brioritiga waxaa noogu jirta hadda inaanu lacagta horumarinta inaan saarano haddii alla idmo sidaasaa contributionka noogu jirta guddoomiyaha xaafadda israac oo dhowaan lasoo magacaabay waa nin aqoonyahana runtii wax weyn ayuu dhowr maalmooda uu joogay xaafaddaas ka qabtay shirar buu qabtay xarumihii buu tegey isbeddel buu rabaa inuu sameeyo qorshaha aanu ka leenahay xaafadaha waxa weeye ayuu ka mid ahaa runtii uu ku yimid waxaa su-aashiisu ahayd maxaa hortaagan xaafadaha magaalada gaalkacyo waxaa hortaagan dadkii ku habboonaa inay maamulaan oo ay horumariyaan ayaan joogin waana sababta kaliftay inaad adigu timaado iyo dad la mid ah haddii aad la idmo waan ka shaqaynaynaa dad badan oo kalena inay yimaadaan waxaan ku rajaynayaa inaad wax badan ka qabato burhaan dhowaan ayaa lasoo doortay.